gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa xariga ka jiray kaydka daawooyinka oo hay'adda DSF ka hirgelisay isbitaalka guud ee magaalada Ciirgaabo. Warkan waxaa Ciirgaabo inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Sugule. Waraysaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Ciirgaabo, isagoo bukaanada kala duwan ee ku jira isbitaalka mid mid u booqday. Baraysaab ku xigeenku waxa uu sidoo kale xadhiga ka jaray farmasi casri ah. Ugu horreyna waxaa xadhiga jarista ka hadlay agaasimaha isbitaalka Ciirgaabo Dr. Ismaaciil Cabdillaahi Ismaaciil iyo qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka magaalada Ciirgaabo, madax dhaqameed xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. hore waan uga hadalnay maalintii la ku wareejinayay duwooyinkaas waa duwooyin qualitygooda dabcan la hubo, isla markaasna waa duwooyin 150% ka jaban duwooyinka yaalla suuqa. Waxaan jecelnahay oo muhiimadda ay tahay inaan bulshada u sheegno in duwooyinkaasi u furan yihiin dhalmada, biryaatayga iyo caruurta, surgical ward-ka, male ward-ka, female-ka iyo departments sida x-ray-ga oo kale department-a farmasiga aan maanta furayna waxaa ka mid ah isaguna dibaarmanada wasaaradda Soomaaliya. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii ilaahay idhaahdo ka cusbitaal ahaan in maanta wixii laga bilaabo dawadii cusbitaalku inoo furan tahay kula talinaya inay iska ilaaliyaan dawada inay si qaldan u isticmaalaan. Hadday u isticmaalaanna way ka muuqan doontaa taayaga idee u taalla. Waxaan leeyahay marka la iska ilaaliyo waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dawada ay nooga soo shaqeysay oo inoo keentay. Macnaha ugu weyn ee mar walba aan idinla barbar taagannahay inaanu ka soo qayb galno xafladaha dhakhtarka iyo arrimaha laga qabanaya waxa weeye inaynu adkayno oo xoojino si caafimaadkeennu daryeel u helo oo aynu ka wada qayb qaadano. Dadka ku soo booriya dawadii ficilada ina halka taal farmasi waxba idiima hayo tigale. Dadku waa inuu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jabiyey 50%. Waxaan filayaa dawada inaynu ka faa'iidaysan doono oo muhiim inoo ah qoladan maamulkana waxaan leeyahay warbaahashaas bal farmasiyadaba bahala iibsada dawooyinkii hore ay nooga tagtay AMISEF ba farmasiyada ku ururtay farmasiyada una nooga ilaaliya. Waxaan un sii xoojiriya dawada laynoo keelay farmasiyada suuqa ayuu inaga gelin oo bari suuq ayaa lagu arag idinku ka iyadoo laga bacshtareeriyo cidda loo aanaynaya cid kale maaha waytiina shaqaalaha haddana hor fadhida iyo madaxdiina. Aanu ku bogaadiyeynaa agaashimaha iyo maamulka si degdeg ah dadkii dhakhtarka ama dadkii bukaanka ama dadka dawada ahaa lagu qaybiyo iminka muddo 7 bilood ay deebi halkaas ku xinay dawada maamulkii iyo dhakhaatiirtii oo intuba isku jirta oo isku mid aanaynu haysano. Waxay noo raacday maanta oo caafimaadkii dhakhtarkii dawooyinkii laynoo keenay aad baa looga hadlay, aad baan uga mahad celinaynaa, waxba ku kordhin maa. Wax laga qorayaa halkan qofkii u baahanow suuqna ha wareegin, gidaarna ha wareegin. Mar haddaynu naano ma heli karo, marka labaadna ku darsano reer Ciirgaaboy ma socon karo, dhakhtarka ma gaari karo. Waxaanu leenahay halkaa laga qorayaa dhakhaatiir joogtaa qoraysa waxa dawada ku siinaya shaqaale loo soo tababaray xirfadda dawada. Ugu dambeyntiina Baraysaab ku xigeenka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay isagoo si adag ula dardaarmay shaqaale weynaha cusbitaalka kuna bogaadiyey horumarka uu ku tallaabsaday cusbitaalku. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku faraadeegno oo aynu gaarsiino dadkeenna dhibaatadu haysato caafimaad darrada kaga imanaya meelaha deegaanka gobolka. Dawadaas waxaa loo baahan yahay in aanay dhaafin farmasiga dadka kuwaalitiga loo soo tababarayna inay gacanta ku adkeeyaan. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugule, SBC, Ciirgaabo.